kulankan ayaa imaanta ku yeeshay gudaha degmada dhul samareebe ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliyaha guud ee qaybta booliska gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaasha booliska gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa looga hadlayay sidii ciidamada booliska ay kaalin weyn uga ciyaari lahaayeen sugidda amniga goobaha loogu talagalay shirka maamulo samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo dhowaan la filayo in lagu qabto deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolada dhexe ee Soomaaliya gaashaanle sare maxamed jimcaale cusub leh. Waxaan uga hadalnay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada ee labada gobol, xiriirka labada gobol, isdhexgalka labada gobol iyo shirweynihii gobolada dhexe oo lagu qabanayo gobolada dhexe, sidii aan uga hortegi lahayn oo aan wax cadowga ka soca iyo canaasiirta sidii aan wax uga qabalahayn xagga arrimaha nabadgelyada, sidii aan daldaloolka meelaha ka jira aan uga daari lahayn, sidii aan u ogaalahayn cadowga hadda magaalada ku jira oo kasoo horjeeda qaranka oo dhan iyo madaxda qaranka, sidii aan wax uga qabalahayn, sidii aan iskugu xirmi lahayn ilaa beledweyne bal ilaa hiiraan ilaa Mudug. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadalka jeediyey taliyaasha booliiska gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mid inaanu iska kaashanno qaabka nabadgelyada, waxqabadka, iskaashiga iyo sidii ay shaqada u socon lahayd haddii ilaah ka raali noqdo. Halkan waxaa ku soo deegan shir dhowaan lagu qabanayo gobolada dhexe, maamul loogu samaynayo sidii maamulkaasi uu u socon lahaa, nabadgelyada loo sugi lahaa, talada iyo waxqabadka laysku waafajin lahaa, saraakiisha qaar isma aqoon baa jira ay isku baran lahaayeen, iyo sidii shaqooyinka kale u dhowda loo wada qaban lahaa baan isugu nimid. Dadkan gobolada dhexe oo aan in badan soo arag booliis wada shaqaynaya, booliis shaqaynaya in ay nala gartaan, nala qaataan, nalana toosiyaan. Waxaa in badan jiray maamullo kala duwan ee gobolladan dhexe ka magacaaban, waxaana loo diyaar garoobayaa hal maamul ay ku midaysan yihiin sida loogu samayn lahaa. Booliisku waa dad ka yimaada bulshada iyo shacabka, waxayna u shaqeeyaan sharciga, nidaamka iyo amaawiirta ka soo baxda nidaamyadaas. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in taliyaasha booliiska gobolada Galgaduud iyo Mudug ay kulan ku yeeshaan gudaha degmada dhul samareebe ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana kulankani uu ku soo beegmayaa xilimadooyinkii ugu dambeeyey, qorshayaal la doonayay in maamul midaysan loogu sameeyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug uu ka socday gobolada dhexe. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, dhul samareeb.